هدقدقين، waxaad tahay saxaabiyad، waxaad doonaysaa inaad wax badan ka ogaato diintaada، waayo waxaad ogtahay Alla subxaanahu wa ta'aala inaan lagu caabudin jahli. Sidoo kale waxaad ogtahay mar walba uu ku toosnaado qofka dariiqa saxda ah inuu helayo xikmad iyo aqoon. Maantane waxaa garab socota nabigaaga Muxammed sallallahu calayhi wasallam، adiga oo si aad ah u dhageysanayo waxa uu leeyahay. Nabigaaga wuxuu ku yiri، mid walbo idin ka mid ah ducadiisa waa la aqbalayaa haddii uusan degdegin oo uusan dhihin waan ducaystay balse la igama aqbalin. Saxaabiyadda Alla subxaanahu wa ta'aala wuxuu jecel yahay addoonka sida aadka ah u barya oo ku celceliya baryada. Hooyadeen Caaisha waxay tiri، nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa maalin ducaystay oo ducaystay oo ducaystay. Maalintii Badar، nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee markii uu arkay gaaladii Quraysh oo is aruursatay ayuu u jeestay qiblada، gacmihiisa ayuu kor u taagay، wuxuu yiri Ilaahayow ii rumay، waxaad iga ballan qaaday، Ilaahayow haddii aad halaagto kooxdan yar ee muslimiinta ah ma jirayso cid dambe oo kugu caabudayso dhulkan. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu ku celcelinayay ducadaas ilaa markii dambe uu ka dhacay go'i saarnaa garabkiisa. waxaa u yimid markaas Abubakar oo go'ii ka soo qaaday dhulka garabkana u saaray، waxa uuna ku yiri intaas ayaa kaaga filan Rabbiga، wixii uu kaa ballan qaadayna waa uu ku oofin doonaa. Saxaabiyadda، haddii aad Rabbiga wax uga baahato ha ka daalin ducada، oo Rabbiga isku duleey hana daahsanin ducadaada xilliga lagu aqbalayo، kaliya ku dadaal ducada. waxaa laga yaabaa Rabbiga inuu jecel yahay mar walba inuu maqlo codkaaga. ducada ha ka daalin ee ku celceli. marka uu muadinku dhammeeyo adinka، gacmaha kor u taag adigoo Rabbigaaga u sheeganayo culaysyadaada، markaas juusan tahayna ha degdegin oo madaxaaga kor ha u soo qaadin. danahaaga u sheego Rabbiga adiga oo sujuudsan، waayo waa marka kaliya aad sida aadka ah ugu dhowdahay Rabbiga. qof maskiin ah booqo oo gacanta wax u geli، qof xanuunsan oo aan haysan waxba u iibi daawada، marwada laga dhintayna ama la furay ee aan haysan waxba garabkeeda noqo oo u iibi raashinka iyo dharka، markaasna gacmahaaga u taago Rabbiga adiga oo baryayo. saxaabiyadda، xilliyada qaar in ducada la aqbalo way soo daahi kartaa، taasna waxa sabab u ah inuu Rabbiga jecel yahay inuu maqlo codkaaga mar walba، ama inuu badan yahay dembigaaga Rabbigaane uu sugayo inaa u laabato isaga. Nabi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil ayuu u waday roobdoon xilli ay jirtay abaar daran، dhulkana uu qalalnaa، dadkana ay ku dhawaadeen inay dhammaadaan inkastoo ay tukadeen balse roobkii ma imaanin. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa waxaa loo waxyoobay dadka inuu ku jiro addoon caasi ah، dadweynihii ayuu u sheegay arrinka wuxuuna ka dalbaday markaas inuu soo baxo qofkaas. waqti yar kadib iyadoo uusan soo bixin qofkii waxaa yimid roob badan. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa Rabbigii weydiiyey markaas roobka waxa uu yahay، iyadoo uusan soo bixin addoonkii caasiga ahaa. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa u sheegay markaas inuu toobad keenay addoonkaas. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa Rabbigii weydiiyey addoonkaas cidda uu yahay. Rabbiga naxariista badan ayaa waxa uu yiri markaas، Muusow asagoo icaasinayo ayaanu ceeb asturay، sideen u fadeexaynayaa isaga oo ii toobad keenay aniga. ummad dhan ayaa waxa roobka loogu diiday hal addoon oo caasi ah awgiis، taasna waxay ku tusaysaa qofka haddii uu bato dembigiisa inaan la aqbalaynin ducadiisa. haddii ay jirto duco kaaga maqan xagga Alle oo aan lagu aqbalin، weli ku laabo naftaada oo fiiri haddii uu jiro dembi kaaga baahan inaa ka baxdo ama aad ka toobad keento، waayo Rabbiga naxariista badan bilaash uma dhihin ibarya ee waxa uu rabaa inuu waxna siiyo، balse xilliyada qaar inaan la aqbalin ducada waxaa sabab u ah nafteena. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa nin waxa uu ku yiri ii dardaaran، wuxuu yiri Nabi Ciise raadi xalaasha، hantida xaraanta ah waxay ka hor istaagaysaa in lagu aqbalo ducada. waxaa jiray nin safar ah oo uu ka muuqday rafaadka safarka، gacmihiisa ayuu kor u taagay isagoo oo leh Rabbiyow، ninkaas waxa uu cunay waxay ahaayeen xaaraan، waxa uu cabay waxay ahaayeen xaaraan، dharka uu watayna waxay ahaayeen xaaraan. sidee loo aqbalayaa ninkaas ducadiisa؟ haddii Rabbiga uu ka aqbali waayo ducada naftaada ku laabo، waxaa laga yaabaa inaad ku jirto
ganacsi xaaraan ah. Marka hore wanaaji naftaada, marka xigtana ku bishaareyso in lagu aqbalayo ducadaada. Saxaabiyada nin ka mid ah taabiciinta ayaa Alla subxaanahu wa tacaala weydiisan jiray in loo fududeeyo jihaadka, balse Alla subxaanahu wa tacaala uma qadarin, wuxuu la yaabay ducadiisa inaan loo aqbalaynin. Riyo ayaa wuxuu ku arkay markaas qofkaas oo leh jihaadka haddii aad gasho gacantooda ayaa ku dhaceysaa, haddii aad gacantooda ku dhacdana diintooda ayaad qaadanaysaa oo waxaad noqonaysaa Kristiyaan. Alla subxaanahu wa tacaala xiliyada qaar waxyaabaha aan weydiisano ayuu inoo diidaa, taasna waxa uu sabab ah jaceylka uu inoo qabo. Waxyaabaha aan ka dalbano ayuu inoo diidaa, waayo waxa ay dhibayaan nafteena. Dadkii hore ducada marka loo aqbalo hal mar ayay farxi jireen, markii aan loo aqbalinna waxa ay farxi jireen labo mar, waayo ducada aqbalideedu waa waxa ay dalbadeen iyaga, laakiinse diidmadu Alle ayaa u dooray. Doorista Alle ayaa ka wanaagsan waxa aan anaga doorano. Saxaabiyada xiliyada qaar ducada aqbalkeeda inay soo daahdo waxa u sabab ah inaan la gaarin waqtigeeda. Waxyaabaha qaar haddii aan ku qaadano degdeg waxaan ku weynaynaa degdeg. Saxaabiyada ku kalsoonow Rabbiga oo ha ka daalin ducada.